بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلي اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم، ولا الله سمر إدميلة يكتام بإله سبحانه وتعالى إذ كوان ما يلو عدي لبن لبك الله كقادو عدي دن لأله وفيه انت بهن الله ديقو انت بكتا الله بكسيو انت لمتى الله انحرستو واردين تين الله انحرستان نغر الله نوغد وانحرستو دلك دين تا دادك يدو لدن ودبا إله سبحانه وتعالى نوبد باديو. ما طبعا كان لدونا laba qodob oo muhiim ah. Midka koowaad waa dadka isku leenaya mudug oo runtii maalinba maalinta ka dambaysa meeshii hore meel ka sii fool xun gaarsiinaya dagaalka iyo isdilka. Waa marka labaad. Qodobka labaad waxaan ka hadli doonaa shirkii wadatashiga qaranka iyo meeshuu ku dambeeyey, isagana kalmad baan ka oran doonaa. qodobka saddexaad waxaan kelmad ka oran doonaa wiilka maxkamaddu ay xukuntay labada jeer ee mudaharaadyada laga dhigayna, kelmad baan ka oran doonaa. waxaan aad iyo aad uga xumahay fool xumana ah, wax runtii bini aadamnimada ka fognaa. Ilmo yar oo 12 jir ah ayaan leh, cabdisalaam jaamac oo 12 jir ah, inta guriga hooyadii isagoo la jooga lagala baxo, in isagoo nool faas lagu jarjaro iyo mindi, in la dilo iska daaye, in si fool xun loo dilo, waa dhaqan cusub. Reer cadaado waa markii labaad oo ay caruur laayaan. Birmageyda la yiraahdo caruurta, haweenka, caruurta, dadka duqowda ah oo waaweyn iyo culimada, afartaa birmageyda la yiraahdo dagaalka gaalada lagula jihaadayo lama ogola in lagu laayo. Iska daa qof muslime gaalo lala xarbinayo oo lala halgamayo oo lala dirayo jihaad lagula jiro, odaygooda iyo haweentooda iyo ilmahooda iyo qofka caalimkooda ah oo shiikhooda ah, xataa diin kale haystaana, waa gaalo, lama ogola in la taabto. Waxay marayaan maqaande dabeecadaas meesha laga keenay ma garanayo. Dhaqan Soomaaliyeedna maaha, dhaqan muslimna maaha, dhaqan bini aadamna maaha, waa bahalnimo meeshii ugu fogeyd wey. Waxaa ka horreeyey nin xanuunsan oo reerahoodu ay ii sheegeen, oosna leelkasa wiilka yar leelkasoo ah, waxaa dilay wiilka yar saleebaan. Waxaa ka horreeyey nin xanuunsan oo mahad Cali Xasan, in Cali dhawaaq la oran jiray, oo laygu yiri ninuu adeer u yahay uu ii sheegay, nin adeer isaga u ah baa wuxuu ii sheegay inuu nin dhimar kale ahaay oo uun dabka ka leexda. Aan waxba la socono aan warhayn, nin gebigiisuba aan warkahayn waxa dhacaya iyo waxa jira. Intay luka xireen inay u raadiyaan qof ciil u qaba leelkase bay saacadna sameeyeen. Waxaas markaasaa weliba isagana isagoo nool bay dhaawacyo gaarsiiyeen oogadiisa. Markay dileenna indhaha inay kasoo bixiyeen baa la sheegay, oo meydka dadkii aasayey waxay sheegeen in meydka indhaha laga soo saaray. Maxay tahay bahalnimadan? Waa maxay dhaqankan bahalnimada in laysdila la garay mudug waa layslaayaa? Iyadaanu ka hadlayno lahay war isdaaya oo dilka joojiya oo dadka ha kala raarinina. Dadku waa degaan iyo dhalyo iyo wax walba, dad Soomaaliyeed oo ehel iyo qaraabo iyo arxan isu ah, in la kala dilo oo la kala baabiiyo. Dad bahalowey baa jira oo ku dhashay isbaaro, oo ku noolaaday isbaaro, oo ku koray isbaaro, oo haddeer weli isbaaradii fadhiya, oo aan diin kalaba aqoon. Diin aan qori iyo dil iyo reer hebel baanu laynaynaa aan ahayn aan aqoon. Nimankaa saa isugu xooga badan oo saa isu leynaya caruurihii ay ka baxsan laayihin oo dadkii dhimar kale ay ka baxsan laayihiin, yaa maalin walba waxaa xukumo haysta oo baad ka qaada Al-Shabaab. Bal xoogga ay leeyihiin oo iyagu isu leeyihiin may Al-Shabaab kula jeestaan iska dhacshaan. Meel daran baa reerkan loo wataa Soomaalida la yiraahdo, meel loo wataba meel daran baa loo wataa. Maalin dhaweyd baan ka hadlay wiil ay naaga qasheen, qola ay ugu soo yacday, maxaad kuwa uga hadli wada, waxaanan uga hadlin qadiyadaasi qadiyad ugu bay ahayd.
oo ka duwan dilka iyo islaaynta waan ogaahay inay islaayaan labada reer waan la socda qaar bay jiraan xog badan hayn badan waan hayaa war kordhan oo hayaa laakiin waxaan ka hadlaa wixii uun far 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 taagan noqda oo ka baxsan wax caadi ah ka baxsan in la isdila caadi ma aha anyways oo gardarro la isu laayo ogaada wax yar baan idiin sheegaya qof muslima oo dhiiggiisa gardarro lagu daadiyo arlada oo dhan oo la rogobay ilaahay kaga weyn tahay ilaahay baad maalin walba challenge kula jirtaan see u horumaraysaan goormaad horumar gaaraysaan war amnigu wuxuu saldhig u yahay iyo nabadu waxay saldhig u tahay nolosha oo dhan bay saldhig u tahay haddaad nabad weydaan markaad reer hebel qof ka dishid ha u malaynin inaad iyaga keliya wax yeeshay adna waxbaa is yeeshay maxaa yeelay amnigaagiibaa faraha ka baxaya goormaa lagu dilayaa xaggee bay kaa soo gelayaan habeen nasiixa maysid maalinna nasan maysid shaqo inaa shaqaysatana iskaba daawarkeeda ma ujeedaa 24 hours waxaa tahay culujoog marka maxaadana maxaad ka faa'iiday qofkaa dishay adduun iyo aakhiraba ku seegta aakhiradiina way ku sugaysaayo dhiiggaasi wacada luusan dhulka u dhacayn ilaah bay iga tahay inuusan hadur ahayn hadday idin la tahay inuu hadur yahay dad 7 dhaafay baad iska layseen dadkaas dhiiggoodii waa laydin weydiinayaa kuwiinii wax laayo qaatiliinta ahaa aakhirana waydin sugaysaa adduunkana nasan maysaan meelaa ku nasataan heli maysaan qadiyadda horena waxaan uga hadlay far dheeraatay bay ahayd gabdho meeshii loo baxsan lahaa hooyo inay intay qori qaadato dad layso waa arrin uguba waa wax la yaab leh waa waali waa wax dhaafay xuduudda caruur inta lasoo qaatay in la qasho oo la dhilo oo faas lagu dhilo iyo toore iyaduna waa ugub wax la garanaya maaha caruur dugsi ku jirtay hadda ka hor laayeen reer cadaado reer cadaadiya caruurta col gaaraaba shuu ka dhexeeya war ilma yar goormuu dambi galay goormuu horta eedoobay goormuu aanoobi karaa ma ujeeda nabigu sal allau alay wasalam iyagoo islaynayaa yuhuud oo dadka ugu neceb islaamka ahaa buu wuxuu yidhi qofkii aan qaangaar ahayn ha la sii daayo markaysa marka taas kelmadda intaasan ka oranaya waa fadeexad waa ceeb baaq baan dirayaa beeshaa habargidir iyo beeshaas hadda la dirirayso leelkase oo ay la dirirayaan baaq baan u dirayaa waa yaalo isdaaya dabka damiya xabadda dhiga wada fariista wada hadla oo dhiiggii isdhaafsada oo kala qaata war heshiiyo amni iyo ammaan dalka iyo dadkaba kusoo dabaala intaasaan kelmaddaa ka oranaya qodobkaiyo labaad sayid cali waa la xukumay sayid cali guri ay joogto xaas uu isagu qabo oo uur leh luul raxmatullaahi calayha iyo caruur ay dhashay buu dab saaray dab buu ku daaray ma inkirin isagu inuu dabka daaray caqligiisa dad waaweyn muddo soo hor istaaga wuxuu leeyahay anigu gurigaygaan gubanahay gurigaad ugu leedahay ma dadka ku jiraad leedahay ma hantidaad leedahay maxaa haddaad leedahayse yaa ku yidhi waa gubi kartaa alaabtan gubi iyo kuraasta kuraasta maa baabuur ku rarajidoo banaanada laadooda soo gubta waxaad gubaysay waa taqaan waxaad la carartay baad qabtaa kama hadlin qadiyaddaa marna sababtaanan ugu hadlin waxay ahayd waxay taalay maxkamad waa la xukumay dil baa lagu xukumay racfaan buu qaatay racfaankiiba haddana lagu xukumay ma ujeedaa iyadiibuu haddana racfaan kale kasii qaadanayaa see la sheegayo maxkamadda sar u aadaya kow maxay yihiin dadka mudaharaada iyo handeeda iyo dadka dhaaranaya waxaan arkayay nin leh 100 shiikhaala u dhimanaysa oo maxay ugu dhimanayaan adigu maa dhimati qofkaas inuu noolaada maaha waa khabiis weeye mujrim ah in la soo qabtay ahay oo hadday meesha nidaam ka jiro iyo dowlad meesha uu joogo kolley dowladaad sheegataan dad dowladay sheeganaya dowladda maamul goboleedka dhalaleeya ha la soo qabto hadduu muqdisho joogo ha la soo qabto oo dowladda dhexe ha soo qabato oo ninka xabsi ha la dhigo wuxuu wadaa incitement baa la yidhahda isku dir iyo kicin iyo dagaal oogid lama ogola waa dembi ka dhan ah bini aadamka waxaa kuu soo haray wiilkan waxay yidhahdeen qaraa'in laguma xukumi karo kitaabku ma ogola ma kitaabkaa taqaaniin haddaa kitaab taqaanaan baad caruur layn lahaydeen oo isqalan lahaydeen oo indhaha iskala bixi lahaydeen oo haweenkiiniyo raggiinuba intay qoriyo qaataan islayn lahaayeen kitaabka maxaa ka taqaanaa maxaa idinka galay maxkamaddaasi
وليبا هدي عدو هيرين لاي ساسا يو هيرين لاي حايا لاي ساقا هريرة تون وين كدشي هلا احترامو ندامك هلا احترامو ديقا وحان ربعين هو يجيو قولا دا قبيا لده هاد الله صوبان بحلي هوين ينرق قيلن يبجي هوين كاوحا ويدين يا adoo uur la bari ninkaagu inuu ku dilo ba ka dhalanaysa hadaad gabar uur leeyo ninkeedi gubay aad difaacdo nabigu sallallahu alayhi wasallam wuxuu yiri la'ana allah man awa muhdithan ilaahay la'nadiisu ku dhacdo min daalin ah oo dambiile ah qofki difaaca oo u heeliyo garab siya la'nada ilaahay ku dhacdo la'nada ilaahay ku dhacdo waan xariista ilaahay oo laga mayro laga dhamaan laga kaxeeyo ma waad keysan kartaa مقادي كرتا محملي كرتا وقضب قضب كلابات بريتو دنبيلات هاي او اخره انت تسوي استاكتا لقولي بحاكو دفاع دي قف كان لي جيسا ان هدور لقنقو حاكو كنت حقيقة كنت غير بالبانها يوم يفر المرء من اخيه وامه وابيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يوم يدين شأنه يغنيه ما جرت غير بال maalin taas reer hebel ma jirto hee hooyadaad ka arreysa arruurtaada ka arreysa haaskaad ka arreysa odaygaad ka arreysa walaalahaad ka arreysa dadkoodaad ka arreysa maalin taas hawl kugu filan baa haysta tola ay ma jirto maalin taa ku iman maya falaan saaba baynahum yawma idin wala yatasaalun maalin taas tola ay laysuguma gurmado laysma weydiyo marka suq hana suqi waayn ilaahay subhanahu wa ta'ala inuu ka argoosto كوينا قيل قيلني بنانا ذا تاقن وحان كلاو ربا إنان شبهكة جواب دينية وقار سوء عرضيان قراء انت وحلقوما حكومة وكلام فاضي وي وحان معنا لما دل إيو حولو إيو وحوال بقراء إن بالو حكومة هذا ذا ركتنين توري وطا ولمن إنو إسلا سعودو السفر وبنان مريا أي أهايين إساقينين كالي ولا ذا ركتنين كي كلاو ليق بح إيو نفتو كسي دعيسو عن حد لكارين kanuna u toreediyo dhig la wato ayna islaayeen oo wax dhex mareen mowjada dhigiisi ogadiisoo dhan ku yaalo oo uu la galgasho la raftay mowjada kan dhig laftigiisu u dhaawacay wax ka kale wax gaarsiiyay naftuna kasi dhacayso midii wato hadii loo yimaado ka war hadu yiraahdo anigu ma dilin macquul ma macquul ma maxkamadda waxaan dhageystay qarina ay soo qaateeno in haweenay uur leh hadii la arko ninna uusan qabin waxa rasmi ah haweentaasi inay galmo haaraana gashay inay zinaysatay marba hadii marka ay uur yeelato uur waxa keena isu tag lab iyo dadig maadaama aan la qabin waxa lagu xukumayaa inay zaniya tahay xukunkii zaniyada iyo xadkiisa maraysa waa qarino وقرينا حقه صحة ويكون صحة انتهى محكمة دو إن بدن كما هدلين حيري كيس كوا سعودي ولينا إنو سعودة لغاية أبا ومركي آخر كالغارو بان أغان دونا ماشي كودن بيسا لكن قرينا إن لو حكمو لغو حكمو دينة إسلام ككل السن ملاهيب تقوب بدن باقبتا يعني داد خلاف سنواتران لكن معنى ماذا خلاف كود وليس كل خلاف جاء معتبرا إلا خلافا له حظ من النظر خلاف كستو إسكا صباحا لما قاتو هاي لي خلاف كوينو ود لي هاي دليل كلمة داس نكاسي دنبيلة أيو كو عدادي سيدا محكمة دو لبات يركو حكومتاي قاتل دل أجيستي قردراء أو ظلمي أولي بأر حندراء هو الدبع أجيستي هواني سوء خبي أو مركا كواد هوانا مركا لبات حاس كيسيا marka saddexaad muslimad ah marka afraad uur leh shan aruura dhashay isaga uur leh booyada iyo ilmaheediba isku dilay marka waa qaatil marrateen laba dambi buu laba qof buu dilay oo dilkoodi ku maqayay dhiigoodi ku maqayay marka laga fariisto dadka mudaharaadayaana ha joojiyeen qabyaaladii qurumka ay la wareegayaan nin dambiile ah difaacin walow hooyada haday dhashay qodobka igu dambeeya shirki wada tashigu wuxuu ku dhamaaday waxaan la aqoon shimbireeyo waheesa ha ina kheeya waan ognahay qolada maamul goboladiyadu inta ay iyagu dantooda arkayaan dan kamale waxa uu ninkaanu wato
ما راوتها أنا قلنا دين عنا كلامنا ها let's go وهاي أوجينا كله لبعتنا لبعتنا يلح ماي شن يطبعن كذا إن حسن الشيخ محمد يكون خص بين تيندا دي إنه تجو نك وراي على تيندا ده كي جين تري ولا ورن تري جيمس وانا لوس عليه قد يدعون رئيسا كشقينا يدين عبنتو لان ديد مدى دا ايدانتا وادا رقل باليرا وادا رقل وان لس كوادا رعا مجورتي ماها وادا رقل لما هو ان لو قوليها واعي كلو اوجيهن سيدير يطوان حبنوضو اساقو صوحو لاي